ayaa fadhiya, waxaa fadhiya AU Commissioner, waxaa fadhiya IGAD Executive Secretary, kulli inta aanan arag oo dhan waa ka cudur daaranayaa ama aanan magacooda halkan ka xusin oo mudnaa in la xuso. Waxaa fadhiya wasiiro fara badan, madaxweyneyaashu baan sheegnay iyo madaxda ergooyinka, laakiin dalalka qaarkood waxaa ka socda 7 ilaa 8 wasiir oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan jeclahay markana inaan soo dhaweeyo nila soo dhaweysaan madaxweynihii hore, madaxweynihii hadda xilka ka degay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. bismillaahi raxmaani raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, madaxweyneyaasha dowladaha dariska nala ah iyo ra-iisul wasaarayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caalimasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, walaalkay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay ay noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institution-kooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana waqti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qorisku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qorisku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, iyadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeeda, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin AMIS, horena loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama AMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayay difaaca dalka. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada loo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahads ka leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo.
وحكرو مهمة إن أمهن علينا إذا ماذا قلب كسيدة أو هبيني معلمة وتهاجم دفاع دولة ماذا ونو هري نفطه الله أون حيستو أنت نفطه ذو قوة إيدي قوة إيدي دفاع طلقه ماذا حويني وأكبر بتاجن نحي وأنا كل شقين لنا وحي ترى نوي ستر ديار أيام كلنا هاي نحاي إلي وحنا مسنا هاي وحكى صوت قبطه إلي تهاي دحل ومدى الصوماليين وهر وهر دونا أدينا الليجسي كون قندوت وقدام بين ومدى الصوماليين وح مركلا كعو تنايا إن مدحويناها يدور العصوب لقرب استعجوا أول سيو فرصة أي ومدى وغاليكتو صومالي هنوراتو ومزدهم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنبا إلى مجيرو مدحويني شيخ شريف إنو يصجعون كريو وانو هاد علي مدحويني هوري مدحويني فرماجو وحن جعلها مركن مناسبة أنه قناني بكي مرينا إن أن سود الدوينو مدحوينها تبنات إن صوماليا مداني حسن شيخ محمود